سودو ودا صحابي انتينا برنامجك بلا فضل فيه دو لايك صار واحد نوت هاي دير كلين كو مؤقت هاي سكين كستا افر عنوغ ايا دشا كوا سوكو سو بيرا نولش الدوني دا تاسو كاديغ سين هل كيسا إلا شان يطبو كونو عنوغ ايا دشان افر إلا تاكي ساعنا إلا ستح بغوي اللحو كونو الموت ايا دشان هل كساند كستا ايا دشان قياسان إلا بغولي ستو مليون عنو لابا فرانسيسكو وادل كلوغو بغشد بدايها عالمك سند والبا إن كبد ملايين تلحيسي على أيا بوغدا سند كاينو صورة فين لحيس ديت مليون وقف أيا بوغدي فرانسيسكا تاسو كاريك سندل كاي تغان تلحيسي عشا قبدا عالم ودن كاي سبين أيا كال تلابات كوچرا داوودي وي تغان كويس ديت مليون وقف هال كمرايو كال سدحال كوچرو وحانا تغا سند كي لحيس ديت مليون تلحيسي على سند والبا إن كبدا لابيو كنتم بيرسنتج بلشدا عالم كدادود وحي كوستيسا صوتو سنو تدبيس ديت بيرسنتج بادكاس waxay ku nool yihiin wadamada soo kabanaya iyo kooda qaaladu korayo kuwaas oo dhaca Afrika iyo Eeshiya wadanka Niger waa dalka ay dhacaan xadiga dhalmo ee ugu badan caalamka haweenka dalkaas ku nool cilcilis ahaan halkii midba waxay dhashaa 7 ilmood ka dhawaad 6% dadka reer Niger dadoodu waxay ka hooseysaa 20 sano in ka badan 700 milyan oo qof ayaa ku nool jasiiradaha caalamkan ku yaal wadanka Sweden waa dalka leh jasiiradaha ugu badan caalamka in ka badan 2100 jasiiradood ayaa ka kooban tahay Sweden waxaana xusid mudan in kun jasiirado oo kamid tiradaas ay yihiin kuwa la degan yahay 3-4 dal oo kamid wadamada caalamkan ayay xukumaan boqortooyin ama jiraan nidaam ahaan wadanka Britain ayaa ugu caansan wadamada boqortooyin ku jiraan qaaradaha Yurub iyo Eeshiya ayayna u badan yihiin wadamada nidaamyadoodu boqortooyin ku jiraan luqadda Mandarinka oo ah luqadda looga hadla Shiinaha ayaa ah luqadda ay ku hadlaan bulshada ugu badan caalamka ilaa 900 milyan oo qof ayay u tahay afka hooyo native speakers sidoo kale ilaa 900 milyan oo qof ayay u tahay luqadooda labaad sidoo kale cilmi baaris kale oo ay sameeyeen shakhsiyaad ka hawlgala duurjoogtiyo noolayaasha kale ayaa muujinaysa in culayska dhamaan quraanjada dunida guudkeeda ku nool leegtahay culayska dhamaan aadamaha dunida ku nool 7.8 bilyan ruux 7.8 bilyan oo ruux ayaa caalamka ku nool sida la sheego sidoo kale ilaa 10,000 oo kwaardiliyan oo quraanja ayaa dunida ku nool waana isku miisaan culays ahaan daawada barnaamijkeena moogtahay halkaas ayaan ku soo koobinaa fadlan sidii dhiirigelin noqoto video-ga like saar siina share gare wa salaamu alaykum.